브리톨어 만티 잘 성악자. 브리톨레 와 와이 가르도 에미세 아니 무카라사 만티 잘카 라보디 잘바 오 스퀴비니야 야 하바 칼라이 하 와사스 kamaa chaali waxa kan baan noqof ba arkay anoo red bull un abey maalin wal red bull waxa ka soo taala markaas bigu dhaasay red bull ma ku responsible kareys maana red bull sha baad u haysiin sa red bull sha maalin wal baaga ma soo dhigan sa maalin buu abisa ma ka soo kuul ay sa ataa ma hal haysiin sa ugu dhaax bilaash inta markaa ay kaga bilaabo red bull waxa ka badigana red bull wax bilaash ku ma haysiin oo aad iyo aad barag xunaay ha assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waligaa dirsay youtube ka daawan isna oo dirs laabti kusoo dhawaada youtube channel kay ku cusub magacayga waxa la dhacay sax waxa ku magac dheer ay diris waxa la youtuber skr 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 tiyo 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 okay heestan waxa la dhacay waan ku nacay waxa qaaday samiya samiya chimale samiya chama samiya chilani samiya chama samiya chacha kelma chita samata chimal samiya charale samiya chundi samiya chuhe samiya moya wallahi chadu we bata ay waxay doontay noo ka tabarkaadu waa samiya chaun hesta mar laba ku cali magacay waxa la dhahaa ku jecelahay waan ku nacay waan ka wadaa waan ku nacay waan ku nacay miyaan ku dhacay maahmaa waan ku nacay weeyaan marka abraham uu taawano fanaan tii ma fanaan si jir jirta baalayna soo samiyci okay fanaanada waxaan u malayaa waa heestadii ugu horeysay oo ay soo qaado heestadii ugu horeysay soo qaadeen waxay ka dhigtay waan ku nacay waad ka dhigtid oon ku jecelahay oon ku xiisay waan ku rabaa iyo waxyaabahaasaad ka dhigtid baadaa ku waan ku nacay waan ku nacay walaal ma ka dhigtid minayn Chaina bestie aha Chaina bestie aha Chaina bestie aha Chaina bestie aha bi kodamya Chaina bestie aha Chuba Chaina bestie aha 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 Bariyan baad ki cuntada biyaha uga ku aydarta halkay ku soo arjoog Bariyan baad ki cuntada biyaha uga ku aydarta okay adigaa daawanay bal su'aal ku idii wiliga jacayl daraadi biyo iyo cunto ma u deysay malaha biyo iyo cuntadii ma iska deysay madama qof jalayd tusaalahaan qofkiina kaa tegay ama uu ku dhahay dee ani maan qancin ama adigu xun idinku kala dhexdhacay kadibna adigu cuntadii iyo biyihii qofkaa daraaddii ma u deysay macnaha maadaama ood jeclaatay qofkii uu qofkii ku diiday ama uu mooyan adigu wax un dhaceen kadib cuntadii iyo biyihii isaga daraaddii ma u deysay macnaha jacayl daraaddii cuntadii biyihii ma u deysay oo kaadi jawaabtaadu haa tahay jacayl kuma hayo ama tahay kaga xirno bariyaa radiko buku
اوكي انا قبل ما كان عود كذا سوا يجي يمكن اذا شيء شيء جاب عمو وحان لي جاي قبل ده وفاء فاء وين كنا عي وكنا عي حتى ركوما باهي قوما كنا عي وكنا عي حتى ركوما باهي قوما كنا ركوما وحلايد بريان باكي عنتدا بيها اوغا كواي درتا مركي هور ريسيق الدرائد دي بي عنتدا يبياو ديز امي كرا كنا عي وكنا عي حتى ركوما باهي قمو سيقي بي نعضي برتاد كولا هايد خلبيقا كباحا ياي ايا كباحا بس بس كيد با كباحا كباحا ياي ايا كباحا بس بس كيد با كباحا انا ضد كحوة كريدة اللي كررسا نفرق حاجة جاي قلوي بيتو ويا جاي يا كير عضلات وننكي قلنو ويا سورو عباري ما كررسا برقا عدك جاي لكي مرق لوي بيتو انما هنورين لانو سوشيال ميديا ها تباتة اسلح لقا كواي ستا هكسو بندقين صراحة انما حاركي dad muuyan qofkii jiraaya bi kritigiyan ama wax uun ba ku dhacay war qofka inuu wax ku dhacay wasaa misaaba social media halka shay wixii oo dhan social media ka hadlayaa sabab uu soo dhiga ku qoraya laanta maxay ahaan jirtay markaa imi ku waayay maxay baasaasa istorigiisa instagram ka ama muuyan daama snapchat ka soo dhiga yaa doono hees chaay qof laga tagoon ka hadlaysa anuu waxa jiraa anuu shaadi aan yahay social media aan yahay kale aan sabab karnaa sa hadda chaay kaaga soo dhacday ma hayna social media soo dhaxday oo dad kulli is ogeysiis ma karnaa sa hadda qof jacaysha qof iska jeclow tim mala qof wala jeclaan karaa ma karnaa sa in hadda qof kale tagtayna iska kale tagay laakiin sidaa uu kale tagtayna instagram ka ama snapchat ka kusoo oodinaa soo dhigin marka ayo horaba maxay maxay may bro like private care hada private ka fiican micro live private ta tahay inna waxba ka moogaan sabab marka inaad private haatid oo albaab furan ahaanin way fiican tahay ma garanaysa hanuqon albaab furan oo qof walba soo gali karo hanuqon buug kaliya yaalo oo wada akhrisan karo ma garanaysa marka iska yar noqo private circle kaagu ha yaraado wala leenka ku jirta yaraado qof walba ha ogaa inuu soo galo live kaaga ma fiin waxa aad soo ma garanaysa marka anuu waxa jeclaan lahaa in aad kale ilaalisid noloshaada caadiga iyo social media ha nesta baa waxa soo dhana ugu waxa esta marka aad si yar daawado kabaxay aya kabaxa bas bas kid ba kabaxa okay anu hadan heestan yaradul maro hawl laha kowdo qurux badan mashallah fiidigu solo seminariyad bu fiatay stalkid bu fiyan yaa mahmo eridi ku hadlayso macluumaad mahmo laakiin se anu ma garanay sawta lagu soo qoray saamiye g in lagu soo qoray hayd saamiye fa fanaanad ma sagafta baa hasan wa kafta kaga garanay sawta fanaanad caadi maate sagafta baa sawta fanaanad caadi maate sagafta baa sawta fanaanad caadi maate marka aad iyo aad baa ku ma soo daawashay video wala daawatay hadda ku cusubta youtube channel-kaaga subscribe sar video gana likes har comment-ka soo bixi share kari aad iyo aad baa ma soo taay waayo noo video gadan bi hadu ilaahay ilaahay